qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sida xogta lagu helaya bilaabay in ay lacag ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda ugu tabarucaya shacabkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Sabtida shalay ahayd ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Lacagta laga qaaday dadweynaha ayaa dhan ilaa $30, sida ay muujinayaan dokumentiyo kala duwan oo ay heshay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay walaac xooggan, iyadoona si weyn baraha bulshada loogu faafiyey cabasho la xiriirta tallaabadan. Dadka shacabka ee isticmaala baraha bulshada ayaa arrintan ku dhaliciyay isbitaalada iyaga oo tilmaamay in ay ka macaashayaan dhibaatada soo gaartay dhibanayaasha. Xarumahaasi caafimaad ee lacagta ku xiray dadka shacabka ee dhiiggooda ku tabarucaya ayaa kala ah Isbital Madiina, Somali Sudanese, Kalkaal, Shafi Hospital iyo kuwo kale. Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay inay u cuntami weysay in lacag iyo dhiig tabarucaada uu isku bixiyo, maadaama uu sheegay inaysan jirin cid u naxaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ee la nool dhibaatada. Dhaawac fara badan isbitaaladii daadsan yahay ayaan waxaan codsaday inaan anagu aniguna dhiigga shubo dadkiina maaragtay dhiigga ay shubaan aan ku qarqaalisi. Waxaa la weydiinayaa niman dhalinyaraha isbitaaladii jooga oo dadkii lacag weydiinayaan arxib laawayaal ah oon unahayn dadkooda oo maaragtay qofku muuqtay in hospitaaladii meel qof ku shaqaysta ay noqdaan waa wax haaraana. Waxa weeye isbitaalada la yidhi maaragtay waa in dadka deynta guud looga shaqeeyo waa Digfeer iyo Madiina, labadiina waxaa haysta dad maanta ku shaqaysanaya. Marka arrintaasaan aada uga xumaaday, arrintaas wey waxaan idin la wadaagaya oo idin sheegaya. Cisbitaal adigu aad tagtay oo lacag lagu weydiiyey oo si cad lagu yiri lacagtaa lacagtaa bixi, miyaa jira? Madiinaan tegay lacag baa la weydiiyey, waxaa la yidhi $29 oo dhiigga lagu baaraya bixi. Kow waxay haddana yidhaahdeen bacba ma haynay, sug bacbaan sugaynaa. Marka meeshaas waxaa iga muuqata isbitaaladiiyada waxaa la yidhi bacihii oo dhan waa wada buuxaan macnaha. Marka haddii bacihii laasee dadka dhiig loogu waayo, haddii bacihiiba buuxaan. Markii lacagta lagu weydiiyey oo cadadka lacagta laguu sheegay, lacagtii ma bixisay mise waad iskaga soo laabatay? Ma aana bixin, waxaa yidhi intan weyday inaan dhiig tabarucaadana bixiyo, lacagna aan ku sii daro. Marka weyiy intan weyday midaas. Marka waxaan ogaaday dadkan inay iska dayacmayaan oo iska dhimanayaan, waxaan unaxayayna aysan jirin. Waxaa rakiban jiraan been abuur maahan, Ilaahay baan ka cabsoonaya. Wax rasmi oo dhaca weliba mas-uuliyiin kale oo ila socotay ayaa caddaynaysa inay arrintaasu dhacday. Waana idinla soo hadal sii karaa. Waxa weeye maba haddii la baarayo waxa weeye qofka dhiigga ku tabarucaya lacag inuu sii bixiyo la weydiiyo, taas weeye waxaan diidanay. Waxa weeye waaye qofku lacag u bixinaya oo dhiig inta laga qaado qofka oo la baaro dhiigga, haddii dhiiggiisu jiran yahay ama uu qaybo maaragta cuduradan faafa, in maxa weeye la yidhaahdo maaragta dhiiggaaga looma baahna. Laakiin sax maahan in $29 haddaad halkaas dhiigga laguma barbaaray mayo, aniga laguma baara maya laygu yidhi. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo durbaba arrintan warka soo saartay ayaa amar culus dul dhigtay isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa fartay bahda caafimaadka in shacabka Soomaaliyeed ee dhiiggooda u shubaya dadka waxyeelada soo gaartay inay u fududeeyaan habraaca looga baahan yahay ee dhiig shubista. Arrinta murugadii urkutaalada ku noqotay bulshada Soomaaliyeed ee ay bideen qaraxyadii shalay ayaa waxaa ka mid a in gabdho Soomaaliyeed qayb ay ka noqdaan shubista dhiigga lagu deeqayo dadka dhaawaca ah. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo Shabeelle TV kula hadlay barnaamijka madasha shacabka ee qadka taleefanka ayaa dhaleeciin xooggan u soo jeediyay xarumaha lacagaha ka qaadaya dadka dhiiggooda ku tabarucayay dhibanayaasha walaalahooda ah. Aada u mahadsan tahay Kaabe, waa Mustafa Lagay si toos ah degmada Dharkeeli ee gobolka Banaadir. Dadkii gurbadkii loogu baahnaa markay dhibaatada noocan oo kale dhacdo, inay si cidkiyo dhimanayo dhaawacoodii ay daryeeli waayeen, lacaga ay ku sujeeyaan isbitaalada qaar aa ognahay dukumiindiyo cadcad a ka hayno dhibaatadaasina geystay. Dakacaddaani waa arrin naxdin iyo murug leh ma garan. Haa, waa dhacdayba, haddee dhacday, haddeena taagan tahay, waxaana dhibka ugu culus uu ka taagan yahay oo dadka dareenkooda weli aysan ogeyn. Isbitaalada qaar dadka lacagta lagu sii dalacayo, dariirka la jiisinay lahaa qofkaasi la diidan yahay. Nasraa wada jir joogto waaye. Ninka maanta hambadii soo hirtay oo 900 qof intii ka hirtay, haddana dhiiggoo loo shubi lahaay maanta dhahay rejistar hala keena dhiiggiin wixii lagu baar lahay keena dhahay, isagana aniga shabaab oo iyo la meel jooga ma garatay.
dowladdu waxaan rabaa anay aan ku codsanaa taqaadirti iyo isbitaalkii arintaas ku kacay inay albaabada u xirto wallahi. iyo maareeyay dad qaabka ay la dhaqmaan marka aad iyo aad waxnahay in dadka baahnaay oo maareeyay shalay aan masaakiinta ahay gaar gacanada lahay ee maareeyay diinkii qofkii ku maareeyay ku sadaqaysan lahaa leeyidi lacageen waxa la qabto maahan oo maala hadaan nahay ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay ku dhawaad 300 oo kalena way ku dhaawacmeen labadaasi qara ee shalay dhacay loona adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Shan sano ka hor ayaa sidaan oo kale isgoyska Soobo waxa uu ka dhacay qarxii ugu xasuuqa badnaa ee Soomaaliya ka dhaca. Kan shalay dhacayna waxa uu noqonayaa mid kale oo urkutaalo ku noqonaya ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Sattar Haaji Cali, Shabelle TV.